baahan amarka ku cusbay waxa lagu leeyahay ogtahay wax xirfada ma leedahay ku shaqeysto mustaqbalka aniga ma iska sheegta xamaali amba ma iska sheegta hata een ilaahay kuma darana mechanic iyo waxas wax laga helay waxa dhig maagween ay steam country aw sibxiyo tri istaam baraf now what feeling you ogalo xafila kartaa ere wadankayga saddex istaam ku bixin jiray ana dhul gaalada badan jeego kontan ambo lixda baxa wax shaqeysaa lacag ka dhirga sheegan gaalka war reysa inta euro meel qabo badan door inta ay keenay xaq yiri ama waxaas leeyahay sida wadankayga laba laba kun inta u goobayso islaamka walaac iyo waxa ka gariya isdhaaf badan ka faa'iideeyay isdhaaf wadanka free wadankaya qofka gadamay isdhaaf istaambada waaba la xaq qabo la dhibsaday faqabrolo waaba darag yaa khaato diyaarad saarta asleeda wax kala riixay ja falaa ida qaday balaa cibaaro tan asay inta ma ay keenay qaad kulay iyo xaq ma waxa saaxaq garna qan dhaqan baliska mid reer jigjigaaba dukaan ka furtay Hargeysa xaafada la yahdo biyo dhacay dadna wuxuu arkay dukaan ku qoran tahay biyo dhacay shopping center ciyaalkii xaafadu weydiiyay wuxuu yiri war ninkan biyo dhacay iibinaya waliba ku faanaya boorka ku qortay dawladda hoose maxay xiri weyd ciyaalkii baa ku yiri war Hargeysa qofka haduu qirto waxa si inuu isbaa yiri haa ciidana ma xidho ka qariya la xidha maanta dambe kartoon baasta aho meheradiisa taala dhacday isbaa yiri noqoto dadna wuxuu ku soo qoray boorkii baasta dhacday qoladii dawladda hoose yahay jiinta u timo waa la xidha jeelka la geeyay dadna jeelkii buu ka calaacala aniga reer ahaan baa lay xidhaya kuwa kale baa lama xidho taliyi baa maqlay wuxuu maxaa dhacay wuxuu yiri dukaamaha ku yaala ku faana inay alaab dhacday iibiyaan igee buu yiri dukaankii buu soo tusa taliyi baa fahmay ninkan inuu daacad iska yahay dadna wuxuu yiri adeer waxa weeyaan ninka ganaaxna lama saari karo cidina lama hadli karto adna wax kastoo dhacay boorka ku soo qor si dawladda hoose kaaga qaad dadna halkii buu ku soo qori jiray baasta dhacday bariis dhacay biyo dhacday waa alaala wuxuu Acha babia si soko, pehashi us mukului. Eh, betak antar. Yo, ini kan sofur. Iri, ada musuh nak kau fikir di mana? Hey, halal yang tadi saya suka pesari. Pehashi us mukului. Hey, hey, betak antar kau fikir. Kau yang sofur, ada ni ya? Afir ya, saya dah mampu sehat tak kau dah. Nak kau dah mahu kau fikir tu dah. وقارئ حتى نول هاي عمري أنكو قارئ إلها إسيو سكن جوابته حتى كنتم ويكبدين إني ما كسوق برستي ولا جاي أبا ولا كمان يا أبا استيلو يا مختار بيروف مختار بيروف كنت استيلو يا سيدر شو عدت عدي استيلي سؤال شنكو بس عدي مختار بيروف في استيلو استيلو أي سؤال كله سومالي يا استيلو استيلو سومالي بس سومالو أي somal way saxday ana urtubal beesi iyo wal adun leero muqofado oo mihirka ha leeta laakiin ha shuruudayaan mi ana noona masire masir si dhaaf dadka dhan masire ani masire maaya laakiin shuruuday weeta mihirkay wal fudulu mi mihirka il koon hore erga haytay adee hanka wa hanka hanka ha hanka yeey habiyas مهر كايل كو گیا ها ال کو ہرے بیس بس انا لا بقول کنگ ہادے ہا کل کلن تمسا مگالوی کو میشی کرتا ہا چک چگا گدی قبر دہر الحبور قبر بیہی وچال ولخدم مامول مگالو ولخدم مامول او لو ان فنان اما فنانات ابوان اوف کستو اوے کان Please, see? Now my chin is for a heart and a gash of that. Maya, how are you?